ninbuu kibirkushas lategeashairtomisne waaa sheekaa ku darin shiiska soo maqn inta saalka gaabani u jiro seeka dadka barorina walahi waa ninkii lahaa wuuii miblismasaaku ii been buu ku sheege beene ilaaha kadhigabaihiin kuwan kuwa cabdi botan fasal soo sawiraya wa ilaahay kadhigabayihiindwatiin asalaam alaykum waraxmatullahi wabarakaatu wisalamaya asaabta ku xidan canala mal tv dibid yo gud meel aad joogtaanba a bihiy sanaduacidanugucusubashee urbe intaba anal kor uaad la dhaca odku waxanu ku bilaabananaa dagaal xalagta ka dhacay magaalada bodrkin dagaalkaas oo abaaro ilaa shantii iyo barkii meelaha bilaabmay ayaa waxaa hilfaha loo qaaday nimankii meeshaa in badan ba isku soo urursanayey ee doonayay inay gaadmo kusoo sameeyaan ciidanka s sb ee halkaa jooga ciidanka madaniga ee somaliland nimankaasi gaadayslah ku sameeya laakiin jacbaa ka raacday maxaan ku idhahdaa dhaawacay ka yaaceenna waa la sheegaya maxaanku dhahdaa nolo laga qabtayna waa la sheegayaa warka wolibu sooma wada dhicin markaa waxa weeyaan dadku waa inay hambabaraan oo ay feejignaadaan maalin dhawod baanu idiin sheegaynay nimankana waa weerar weerarka halkaa ka soconayana wax kale maaha waa arrimo ay ka dambeeyaan nimankii ay daaradku samaysteen ee la odan jiray gn ndagaalkaa khasaarihiisa oo fah-faahsan a xagga dambe ayanu kasoo sheegi doonaa laakiin waxa imikii la soo gaadhay nimakaas inay dhaawac iyo nololba ka yaaceen in la eriyaday in meesha waxa ku i silcoodu isqorsaday caddaan weeye o waa la hayaa markaa waad arkaysaa in gabbalku isula dumay oo habeenimadkii waxaan ku udhi ayada la isjabaaxayey siday waxu dhaceenna halkanba ka arki kartaan intaa markaynu ku dhaafno dagaalkaah bilaabmay ilaa shantii e gobolkuisla dhacay halkaa waxaa isugu <laughs> yimi nimankii loodhan jiray g y waxay isgu yimaadeen magaalada garowe n arrimaha loo yimi laba qodob ayaa u muhiimsan ee garowe ay isugu yimaadeen nimankaasi ko waa inay somaliland sida ay u waxyeelayn lahaayeen si kasta qaab kasta oo ay somariland u waxyeeleyn lahaayeen inay halkaa iyagoo isu dhan kaga tashadaan qodobka labaad waxaa weeye in ay kaga soo horjeestaan distoorka laga waxka beddelka lagu sameeya koonfureed haddaba iyadoo labadaa qodob ay tahay sheekadu ayaa waxaa jirta haddana g ty one o ay ugu horeeyaan farax macalin iyo ninka layidhaahdo <laughs> farmaajo oo isku dhan in lagu macsuumay magaalada la yidhaahdo laascanood oo ay imanayaan yaabkaleduk loo iman maayo laascanood wax kale looma imanayo wax kale waa waxyeelayn waxa weyaan obretion waxa weeyaan maxaan ku idraahdaa qaab kasta oo somalilan waxyeello loo gaadhsiin karo iyo s istusnimo iyo faanfan iyo oo naga joogna laas canood ayaa horta loo imanayaa laakiin waxaan halkan uga sheegayaa maanta oo aan farmaajiye faarax macalin bal leeahay somalilan qoryo idin soo gaadhaya way leedahay laascaanood gudaheeda way garaaci kartaa been idin sheegi maayo awoodda halkaa taalla allana waa ogi alnana waanu ogni waxaan id odhan laa ka daaya masaakiinta madaafiixa ku soo celinina ayaan anigu id odhan la faaraxowna adaa reerkaagu macal diinta ka baxo waxaanua kiiniyaan salaada kaga khudbadeeyo kaga heesa kinyae ordoo gumaysiga ka dulqaad halkan niman harti laidhaaho oo waxaanku uhi dalkan aan wada leenay ayaa degan carab iyo labadii daamba isku dhaco tan waa laga heshiin doonaa laakiin adigu ordoo balaqooga kala hadal dadkaaga intaad u soo doolaalo tegayso iyadoo gumaysi dhakada kaa haysto a somalilan gudaheeda waxaad si ogaataa godob aanay qaadin macajiitan anka kula jooga markaa bal odaygagan yare marba waxaankui somalilan usoo haamaa lasanood ku soo socda lasanood gudaheeda marayada e waabad soo dheereysae meel acababad maraslkin bal waa ku dambeysbanu egena imikana waa aka ka adw kaa adlimikana gabad somalilandara oo dhalad kiniya ah oo waxaan ku i kuu sheegaysa adugu inaad qaxooti ahayd oo kuu sheegaysa halkan inaanad awoodiyo baawar toona ku lahayn kinya gudaheeda iskada meel kale balaa ot dhageysoadu kusi hadbaallaan cuskanay maxaaluray naftaa igasa qoor qoor codsanaye maxaal uray naftadi waadigan seliite laftagareen codsanaye maxaal uray naftadi farax macalin soomaliland iska da iska da soomaliland baan kuleeyahay amolso ee kenyan kenya nagama xigtid kenya tuko waanu buuxnaa isaq waa kuxishmeynaya hadaadnu xishmayn weydid anaguna waanu kula qasan a soomaliland wax alla waxaad yeeli kartiid ma jirto runtaan kuu sheegaya wallahi calankan tawxiidkana kan kan farax macalin haddaan ilaahiba ima dilo ee samca samaawati isagoo sidaa uga babanaya ee inaad nairobi kugu imaadoon gacanta qabto ku tusoo idhaahdo calankii soomaliland waka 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 samca samawaatiuka babanaya

runtay kuu sheegtay shakaron nannaga haddaanu anagu somaliland hadaanu nay nacaybka iyo cugdadda iyo cunfiga iyo cunsuriyadda iyo xanuunka caroosha kaaga jira e aanad waxbana nagu yeeli karayn ee aanad waxbaa nagu samayn karayn ee aada jeceshahay inaannu wiiqanno adaa w dhimadunuu ku dili doonaa waxaan kaaga tegayaa cirka iyo dhulka kaa doonta guji somaliland waa ictiraafantay waanay jiraysaa waanay joogaysaa ilaa daaim abad adiguna balaqoogaasaad hoos joogaysaa isu tali haddaba maanta wa la yaab laa dhacay maanta wax la yaab leh ayaanimaho dhacay horta waxaa la yihi nebi muuseo ku socda ilaaha ayu shaydan meel isu taag musu sotaga ilaaa alaamuhiaa ku tiraa iblis wuxu ku yii waan toobadke ma afiyasa dabeedna markuu utegey ilahay buu usheegay muuse markuu halkii kala hadlay wuxuu yii ma iblis masaa ku yihi been buu ku sheege beenaale hadii aad toobad keentay orod xabaashii aadan tagoo sujuudde markii dambeu soo noqday bui ss kuaa wuii aa arkaa dadkoo mida baanu isku diidne wax kale biu kuu sheegay bu horta ninkii ayb oeydeen ayuub e a ogeydeen ayaa sidii qof muslin ahoo ilaahay garanaya oo maanta sidii qofbaabu u hadlay war ninkii ayuub maraa maskaxdii intii lasoo yar mustaafiray wax u kordheeno ninkii sidii qaab waayo aragnimo oo odaytilnimo ayaabuu hadlay

haddaba waxaan u sheegayaa ayuub iyo kuwa maxaabiista soo sawiraye uu la hadlayba horta gunnimada iyo gobannimadu ba waa u dhalasho geedka la yidhaahdo xabxabka soo ma taqaanin unuun ma noqon karo xabxabku unuun ma noqon karo tufaaxu saytuun ma noqon karo tiinku tamandha ma noqon karo wixii ilaahay kadhigaba yihiin kuwani kuwan cabdi botan faysal soo sawiraya waxii ilaahay kadhigaba yihiino de waa tiin hana la doondoonin gobanimo aana lahayn weligii nin buu qabtay foreeuryaah maan gaab ra'i gaab aqon gaab waxaanunay genaraal dhuumaal kuwii gacanta ku dhigay waxaanu nahay genaraal shideeyadheere kuwii gacanta ku dhigay waxaanu nahay genaraal siciidoob kuwii gacanta ku dhigay waxaanu ahayn ingaashaanle iska toos kuwii gacanta ku dhigay waxaanu ahayn nimankii ilaa iyo adi caddeeyee magaalada gu ilaa yagoori ilaa guumays intay ku sii wadeen maalin walba lixdankamxubsintay kaa qabtan kuu sii daynayay iyagoo macawisaasi too la bisan abaal ma lihid saraf ma lihid maalin bay shimbiri dab qaatay maalintii lagaaga soo baxay halkaa geesigii aad qabatay ood kolba log jaranayso iyo gacan jaranayso ood weliba korba hasabad ciyaal ku jiidayan soo sawirayso ilaahay magaciisa weyn baan ku dhaartaye rag lamidaa sidaa loo geli doonaa goore noqotaba waana kugu dambeynaysaa allaygu ogyahay wa kugu dambeynaysaa been laisu sheegi maayo nsababta oo ah waxbaanad qaban jirin waxbaanad dili jirin waxbaanad eryan jirin waxbaanad cidi yeeri jirin sidaa ula wareegeysta siaa rewuxuii nibu kibirku a latega haitomisne waaa heekada ku darin shiiska soo maqne inta saalka gabari u jiro seekdakabarorina waahi a ninki lahaamid kaldoona artana ka sheegonoebrk halkaa ka wada cabay o sacad yunisio iyoleh dhulbahantesadni caaqilkoodai hadla wuxuu yihi war waa xili viya abaareed lacabay laabay n nimanka waa yidhahdeen aan idin lacabno annana waanu ka yeelnay waa shicibkii waa xoololeydii wayahay bal inankan ila yala dhegeyst wuu kadabayihi inaadhubahante annagaaledogoble ama ceelka waxa degi jiray ama haddii allaba ku ronyahay dhismihiisii hore bilowga ahaa

haddii aad tidaahdeen cabba ilmaadee rayaalo ay sidan u hadlayaanna dee u jawaaba n kuu leeya meshan waxaa la odhan jiray dood caraalo oo caynkanoo udhah waranagu meshan sicadonisbaan u naqaanay ku ogeyn ilaa shoodhe dogoble kulaal dararweyne bohol halkaaworboogays baa dee ka taalla iyo xudun waxaan ku soo gebgebeynayaa

iaamiia haysataaa rogrogomaia sa u soo dhiga somalilan ha guuleysato hore ha u socoto ha midowdo ilaahay qhulubteeda ay soo jeediyo asalaamu alaykum waraxmatulahi wabarakaatu